waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden bandhigga buugga garasho oo uu soo bandhigayay abwaanka Cabdulaahi Xasan Gani, waxaana uu la wadaagay dadkii bandhiggaasi ka soo qayb galay maasooyinka iyo suugaanta ku qoran buuggaasi qaar ka mid ah. Cilla lama ammaano gabdhaheenna ugubka geela iyo awrkiyo arimiyiga joogiyo cirhongada hilaac iyo olo laguma sheegee quruux waxaad u eeg tahay kombyuutar abal iyo ibadka oo kale application badanay qof ismaara inaad tahay dadka aanu sheegay say wallahi adiguna mool furin aroorey eribodki loofkaay eerbalaynta duushaay isbageti maraqlaay alfareerji islaay aldhicaanihiisaay ubaxyada guduutee laga helay stoorkaay bluberi udgooney abal iyo tufaaxay qara aad u weyney iniyaha garaybkaay oranj lagu qaboobay inaan yaablabaa tahay muuqa iyo aragtida screen touch baa tahay garashiya aqoontana iPhone-ka qaar iyo malaafay face baa tahay information kaaga satellite-ka aado fikirkiyo oraahdiye helitaanka erayada Google laga adeegtiyo internet yar baa tahay hadalkiya aftahamada mar idaacad baa tahay dusha laba ateeniyo button iyo alaab kale marna aalad kale oo unugyada sirdoonka iyo FBI-du qaataan application badanay qof ismaara inaad tahay dadka aanu sheegay say wallahi adiguna skin-kaagu waa light style kaagu waa wow speed kaagu waa fast smell kaagu waa ubax speech kaagu waa nice absolutely cool iyo qof amazing tahay ugu dambeyntiina waxa uu mahadceliyay abwaanka dadkii soo agaasimay xafladaasi bandhigga buugiisa iyo guud ahaanba dadka reer Sweden waxana kamid ahaa hadaladiisi aad iyo aad baan waan tahay Sweden waxaan kala kulmay wanaag soo dhaweyn kalgacal walaalnimo iyo gacmo furan lagu soo dhaweeyay kala kulmay aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka Soomaalida ah ee ku dhaqan guud ahaanba magaalooyinkii aan tagay ee faraha badnaa ee Sweden aad u maasantahay Yusuf Cabdalle Dhagaxtuur Bulsho TV Sweden.